oo tahay daawadayaal war dheere ayaad daawanaysaan iminkana dowladda Soomaaliya dhawaan waxay soo bandhigtay lacag cusub oo loo soo daabacayo dalka lacag ka kooban 5,010 oo isku dhagan ayay dowladdu soo bandhigtay oo ay sheegtay in dhawaan dalka loo soo daabacayo arrintaas dadka Soomaaliyeed ee aan u aqoonin arrimaha dhaqaalaha waxa ay ka muujiyeen cabasho iyagoo u arka in lacagtaas tirada badan ay abuuri karto sicir barar waxa aragtidaasi taas ka duwan qaba aqoonyahannada Professor Yaxye Caamir oo darsa cilmiga dhaqaalaha waxa uu qabaa in nambarka weyn ee lacagta aanay dhib lahayn hase yeeshee sideedaba aan la joogin xilligii Soomaaliya ay loo daabici lahaa shilin Soomaali waxa uu sheegay in si loo daabaco shilin Soomaali loo baahan yahay tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay amniga geyiga Soomaaliya oo dowladdu ay gacanta ku wada dhigto dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay lacag shilin Soomaaliya oo ay sheegtay in dalka uu loo soo daabacayo sideeba u aragtaa horta waddanku lacag waa u baahan yahay mar kasta dowlad kastana u baahan tahay lacag inuu leedahay in la helo laakiin waa jecelahay ama waa leedahay darteed wax looma sameeyo waqtigaa la joogo lacag kastoo shilin Soomaaliya oo la keeno dhib ay xalis iska daaya kii jiray 18 jibaale si loo xalayna lama arki doonaa dhow Soomaaliya muddo dheer ayay ahayd lacag la-aan lacagtii la haystana way badawooday waqtiga ugu saxan ee ay tahay in lacag lasoo daabaco waa goorna ku baxo lacag oo dhan marka aad daabacayso waa inaad horta aad inta ay lacagtaas ku soconayso dhulka ay ku wareegayso dhow inuu gacantaada ku jiro haddoona ku jirin ma dhihi kartid lacag aan samaynaa marka iyadoo kale dhinaca kale laga soo gelinaa barito inflation cusub waa la abuuraa waa hubaa lacagtaana waxay isku daree qoysas badanaa kala tegaya ganacsato iyo macaamilkooda kala tegaya dowladda iyo ciidankeeda kala tegaya sharciyadeeduna aada u liidataa oo broseeskii la rabay inay lacag shuruudii ka horey lahaa iyo broseeska ay mar reeb labada looma dhamaystirin waa tahay Professor shuruudda loo baahan yahay si loo soo daabaco shilin cusub oo Soomaaliya yeelato maxaa ka mid a ciyad badan horta inay ka horreeyaan oo lacagta xadiga loo baahan yahay xataa mana qaar suuqa Soomaaliya oo dhan meeqa lacag uu baahan yahay cita qaala ma jirto haddaad kun zaa-ida ku dartana multiplication ku dhacaya lacagtaas intay maalinta wareegayso kunkaasaa 20 kun kugu naqala maalinta albar hore uu ka keenaa dollar oo ku soo celiya suuqa marka ay ku badato ama marka ay yaraato uu ku bedelo bangi dhexe oo haysta ma jirto waa in lacagtaan qiimo dollar oo u dhigma ay gacanta ku haysa oo markii loo baahdo inaad suuqa ka yeelayso ama ku deyso qofkii gacantiisa ku dhacday inaad ka bedeli karsid kalsooni ma laha inaad bangiga tiraa sarifa ku qasbayo sicirka dollarka intuu shilin Soomaali hadda marka la keeno dollarka inta ay ka goynayso looga sarifaayo laman bakaali jooga samaynaya dowladdu ma samaynayso waankiiga gaaraa awoodda bangiga dhexona maba jirta uu ku hara lahaa marka kulleyb aniga haddii lacagtaas timaado hadday khasab noqoto 5,000 wax u dhigmo jeebka isaga wada wato wax 5 dollar sarifkeedu yahay waa lacag kale isku qaadaba maba kiilaya qofkii siiyo dadku inta badan waxay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ee aan dhaqaalaha aqoon nambarka waaweyn ee lacagtani ka samaysan tahay 10,000 iyo 5,000 oo isku dhagan sidee baa u aragtaa nambarka aad u fiican tahay nambarkaas marmar la sameeyaa jirto oo 10,000 laakiin lacagta kaloo suuqa taalo caadi 10,000 suuqa uga soo saare marka dadka meesha oo 100,000 oo ka wada lahaa oo xaashoo ku kula 10 xabo jeeb ku qaadi kara u naqanaya saas suuqa looga soo yareeya markaas kadib iyadana la sii bedelaa mar labaad laba kharaj ku naqala mar laakiin iyadu waa daawo in xadiga badan suuqa ku jiro inay ka soo aroos kadibna iyada waxaa la sameeyaa 10,000 100 shilin oo u dhigato si iyadana marka laakiin waa goorba ana borseski waxaa jira monetary policy la maro oo siyaasada lacagaha la yiraahdo fiscal policy ay jirto waxaa soo dhacay in ku jaango ay yihiin dadii qaala waa jira baarlamaanka ku jiraan waa buuxaan bangiyada joogaan laakiin ma qaala ay waxa loo khamaarka waxa looga dalay in lacag badan lagu soo xareesto jeebka la gashado baa wax oo nuxur oo iga muuqdo oo dhaqaale ahaan marka ka hadla uma jeedo wala marka waxa leedahay nambarka wax dhibaato ah ma leh ee dhibaatadu waxa weeye si guud uma diyaarsana dalka in lacag loo soo daabo dhibaato ma leh nambarku inta lacagtaas oo soo xareyna dhibku uu jiro xawaaye 10,000 oo see ka dhagan hadda shaaha marka lagu dhahay 2,000 dhexe hadda 10,000 haystaa waa baxday shaaha ina cabtay kuu qasbooba oo kiiba 2,000 yahay qiimaha intaas lacagtaas suuqa ka saarto marka isla markiiba lacag kale iyada sii bedelayso inaad diyaariso oo qiimaha hoos soo dhigto iyada lacag xoog waa lagu sameynaa hadda suudaan iyo meelaha lagu sameynahaa falsification keeda berri la keenaa laba bil intaa la joogay xuduudaha ay laba furan yihiin ganacsatana waa taqaanaa meeshuu shilin keelaya
oo lacag gelinaa iyadoo badeec ah oo soo dejinaa meesha sokorka keeni lahaa juuliya lacag kondeyner lacag uu keenaa tolkiisoona uu qaybinaa iyadoo suuq uu gelinaa marka waxaa leedahay nambarka wax dhibaato ah ma leh ee dhibaatadu waxa weeye si guud uma diyaarsana dalka in lacag loo soo daabo haddaba dollarization isticmaasha wadanku dollar wax kasta kusoo dowladda mushaar ku bixisay iyadoo dibadda u qaadato asaarta canshuurta dowladda dollar ku qaadataa ee qaadanaysa kreditka dollar koob shaa cabeysa 0.05 of dollars lagu dhuftay iyadaa dhawaysa marxaladan danaa kugu qasabtay marxaladan dalka hala dhaaf mashiin soomaali u baahna cidid ma ah wadanka oo dhan geeska geeska dollar ku sarreysaya laakiin dollarkaas waxa uu kusii sarreysaya concept masiixda waxaa ku jirto inta shin loo yahay dollarku waa meeqa 2,000 maskaxda taasaa lagu salaynaa shaah markaa cabeysa dhus dollar waa dollar lacagta kale lagu salaynaa conceptiga shilin soomaali weli ma dhammaan lacag suuq ku jirtana weli waa jirtaa inkastoo inta laakiin lacagta shilin soomaali hadda aan samaynayso oo 1,000 meeqa u baahan yahay maalinta saaka inay jeeb ka baxdo oo caawa ee jeeb ku barido lacagta waa la xisaabaya inta mar ee ku kaas shilin ay shaqaynayso lacagaba kunku marmarna iyadoo dhiiday oo maantana oo jeebka gal yaanyaha lagu gal shaah lagu cab basal lagu raac iyadoo daashiil makhribka meel ku nastay marna jeebkii saaka soo baxdo makhaayad tagay meel dambe u nuuxsatay weyno tan nuuxsadaba laga sugumaa dhaqdhaqaaq caaji romantism baa ku dhacay lacagta inflation in abuuray dowladda soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin u dhaweynaya dowladda in laga dhaafo ama laga saamuxo deyma lagu lahaa sidee baa u aragtaa wali arrimahaas waa maqlay haddaad sida ila tahay ka sheegana hadda waxaa lagu leeyahay dowladda ku xumaynaysa mucaarada kood waxaa la rabaa ladhaha laakiin cilmiyan markaa uga hadal horta deyn lagu leeyahy waxaa ka cafi karta dowlad dowladda kugula ka cafi karta waana IMF lacagay ka cafi karto ma jirto lacagaha ugu badan waxaa lagu leeyay ruush talyaani jarmal kuweit iyo sacuudiga ugu badan horta waxaa lacag lagu leeyay kadib maraykanka iyo gadaali ka imaanaya dowladahaasaa ka cafi karta IMF kaaba cafi karta world bank su mashaariic horumarin oo lahayn lacag shaqaba kuma lahayn IMF-tu maxay cafi kartaa waayo marka ayaa u diyaar u tahay lacagta baiska ee dowladda maxamed sade waqtigeedii la qaatay ma kaa cafinayso waxay kaa cafinaya dulsaarka waxa laga hadlayay waa la cafinaa leeyahay waa dulsaarka dulsaarku waa kee marka dulsaarkii 90-kii ilaa hadda marka oo dowladda xasan sheekh la aqoonsaday intaasa ku doodi kartaa iga cafi waxay ka horna ma laga cafinaayo waxay ka dambeyna ma laga cafinaayo ila dowladda oo la aqoonsadaa tah marka yaa loo qaadanay deymihii dowladda kugu lahay waa bilateral ila dowladdaas u tagtay kaa cafisay kaa dhig dowladaha qaarna ma rabaa inay kaa cafiyaan inay kugu rikaataystaan ama biridana kaa leeyihiin waxbaas ii saxiix waxyaabaasay rabaan ma cafinaayan laakiin brofesor hay-adahan IMF-ta iyo bangiga adduunka sow ma laha awoodda inay dowladda ka taageeraan in laga cafiyo deymaha oo shaqadaas uma qaban karaan iyadoo inta ay taariikhda aad dadku waxbarto IMF-ta intay tala siisa fiiri dib u raadi dowladdaa ku khasaaran ii sheeg maxamed siyaad dowladdiis waa diida xataa iyo shuruudaheedna waa la diida shuruudaha ay keenaan waa shuruudo siyaasadeysan shuruudo dhaqaale maaha world bank waa mashaaric horumarineed iyo balaayo kaleu kula gelaa laakiin nimankaan deymo kaal iyo shuruudo ay ku keenaan kuwa aan la suubi karin waa iyo kuwa ah weliga xil qoorta gasho aan kuu ahaaye weliga waa inaad ku jirto under by control marka taasiyeel brocurement ee hebelow samey kan shalcigaa samey kan inta ka bedel wax contradiction isku xataa ay mamar samey ku leeyihin saa weliga aad cunaha ay kaaga ahaayeen baankuusheegbalaalagusheeg magacaasle ka dhegayso hay-adda lacagta adduunka wax weyna dadku arkaan meeshaa meel kastaba kooxdanaystaa joogto waa tahay dowladdu waxaa kale oo ay ka hadashay horumar dhinaca dhaqaalaha oo dalku uu sameeyey waxaa tahay dhaqaaliyahan aad ula socda geediga dhaqaalaha dalka ma u aragtaa arrintaas inay sax tahay horumar dhaqaale maba arkin maalin kuma la sheegaayo haddaa waxay si cilmi waadashan waxaa lagu leeyahay dowladda oo 8 February diidantaa balaaya timid musuq guddiga musuqa la suubinba musuq maxaa ku cabire standardka caalamka meesha artaa uga jiraa caalamka laftiis kuwa la geliyey qaada laftooda kuwa musuqooda kuwa la geliyey waa nimanoo isku tago hadday rabaan si siyaasadeed meesha oo iskuu geli kara laakiin musuq wadan kastoo ka jiraa maraykana 1718 kasoo galaan oo sigana ka jiraa laakiin arrinka musuqmaasu gurigiisa inaan lahay lays warsamaayo horumar weyn oo dhinaca nabadgelyad haddaa ka fiiri ma dhinaca dhaqaalaha ka fiirine ma dhinaca aqoonsiga caalamka dhinacyo badan laga fiiriyo oo wax kasta hore u kaceen lama dhihi kara halmar wax lama qabanna ma dhihi kartid marka lakiin in la yidhaaha horumar weyn oo dhinaca dhaqaalaha la sameeyey hadda canshuur badana soo ururiya macnaheedu maaha de inaa horumar samaysa
oo ah aqoonyahan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ah ayuu kaasi ahaa goorsii horreysay ayuuna ii warramay.